wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde oo uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan dalka Suudaan oo rabshado badan ay ka taagan yihiin, gaana oo dhowaan dowladdeenu xiriir ku jirtay arrimaha Soomaaliland iyo weliba Soomaaliya, iyo sidoo kale safarka oo ku jooga ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre galmudug ay ku weydiiyeen. Marka yiraahdeen dalal kaleeto badan baa jirta oo Soomaaliland madaxdooda tagto saa loogu soo dhoweeyo, maxaa iyaga ugu jarbeeda xiriirka? Marka waxaan ugu jawaabnay waa mareh in mararka qaarkood la safro caamaha. Marka adduunka waxaan baraynaa sabirka. Tan labaad, dalalku isku heer ma ah, dalal baa aada xiriir noola leh oo aanu dulqaad siyaadaha u muujinaa. Dalalka qaarkoodna waa soo tagaaloodeen, waa soo gacan dheer bay soo dareen, marka gacantaas waa dheeraatay. Tan labaad, mabdac baa jira kaleeto adduunka jira, dalka xorta ah ama sabarinka sida Soomaaliya oo kale, go-aanka ay qaadanayaan iyagaa yaqaana si ay u kala dooranayaan arrimaha qaarkood. Inaad prioritize garaysidana u kala hormarisid sida adigu rabtid waa adiga go-aan ku yaala. Wa arrintaa la xiriirto aan ka jawaabnay waxay ahayd maxaa Soomaaliland horumarkeeda iyo caqabad cunuqabateyn iyo godoomin biyaa ku wadaan. Marka iyadan waxaan uga jawaabnay maya, Soomaaliland waa jecelnahay, qof kastoo Soomaaliya waa jecelnahay, mas-uul baanu u nahay ummadda Soomaaliyeed, wanaaggeedaan jecelnahay, horumarkeedaan jecelnahay. Laakiin dee qofkii u kambeen garaynaya inuu Soomaaliya ka go-o, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu baajino taas. Marka waxa aanu ka hor imaanayno keliya waxa weeye in Soomaaliya la kala gooyo ama xuduuddeeda iyo xadkeeda wax loo dhimo, iyo qarannimadeeda iyo midnimadeeda. taas keliya ka hor imaanayno. Laakiin horumarka iyo maxaa la yidhaahdaa caafimaadka meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waa soo dhoweyneyna. Waxaan sidoo kale u sheegay qodobka labaad, in ra-iisul wasaarahaygii oo muddo 11 beri hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo galmudug ku maqan yahay, waa muddadii ugu dheerayd ee ra-iisul wasaaruhu uu dalka dibadda uga maqnaado, dibadda iyo gudahoodana. Sababtu waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu wuxuu daneynayay isaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka horreysay wasiirkoodu oo mas-uuliyadda dowle, in galmudug uu ahayd meel siyaasadeedu kala qaybsan tahay, in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka dega, heshiis la dhex dhigo si maamul wanaagsan loo sameeyo. Kala qaybsanaantu waxay keeni kartaa in dadka dhibta badan oo dadka Soomaalida laynayo argixisada ay ka faa'iidaystaan. Marka ra-iisul wasaaraha iyo waxay ku guuleysteen kooxdiisii inay horta degmooyinka gobolkaas oo dhan tagaan, 7 gobol, 7 degmo oo gobolka ku yaala ra-iisul wasaaruhu tegey, oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo Gurceel. Maantana wafdigii ugu horeeyey ra-iisul wasaaraha, wafdigii horudhac ahaa, waxay aadayaan Gaalkacyo, ra-iisul wasaaruhuna dhowaan u tegi doona. Sidaasuu ra-iisul wasaaruhu isaga gooshay oo gees kasta u tegay degmooyinka gobolkaas. Wuxuu isu keenay ra-iisul wasaaruhu garabyadii iskhilaafsanaa oo wuxuu la kulmay madaxweyne Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca oo kulligood u heshiis maxaa la yidhaahdaa iyo isfaham dhex dhigay. Ra-iisul wuxuu kaloo suurtageliyey, waa warkan u sheegay qoladii diblomaasiyiinta la kulmay, wuxuu suurtageliyey in wixii hub ah gobolka Iyile lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed, Ahlu Sunna Waljamaacana ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliyeed.
تاسو سي حوجين دونتا أمنيغا من نمضة حوجين تدور النمضة يلا دقالنكا الشباب مركا سعودال قولو أها سعودال بركي سنيو أها رزعرهنا وكبحي دلال ديرادة لبدا أرمض أيان وقهد لي كلاها لي دماسيتي أن لكل مي iyo saanidin sheegay anoo bogaadinay oo hambalyeynay suudaan shiiskay gaareen adduunkana ku boorinay ama haddeedan boorin aqoon adduunkana ku dhiirigelinay oo ugu yeeray inay taageeraan suudaan waa mahadsantihiin haddii aad su-aalo qabtaan la xiriira arrintan hawada iyo roobka iyo waxaas mar kale aynu iska wareysan karaa haddii ay idinku soo dhacdo su-aalo la xiriira laakiin arrimaha aan kala hadlay diblomaasiyiinta haddaad oon hadda idiin sheegay haddaad su-aal ka qabtaan cabdilaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho